wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa maanta magaalada muqdisho ku soo bandhigtay manhajka cusub. Manhajkaasi ayaa loogu talagalay ardayda fasalada koowaad ilaa afraad. Maadooyinka manhajkan cusub ayaa ku bixi doona luuqadda Soomaaliga marka laga reebo luuqadda Carabiga, Ingiriisiga iyo tarbiyada oo ku bixi doonta afkaasi Carabiga. xafladan lagu daafurayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi. Samaynta iyo hagaajinta manhajkan ayaa waxaa gacan ka geystay Midowga Yurub. Tanina waxay noqonaysaa markii koowaad muddo 72 sano inay Soomaaliya midaysay manhajkaasi, ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badacas 24 magaalada Hargeysa.